waa xaflad ballaaran loogu qabtay hotel taj balaasa ee magaalada gibiley afal xildhibaan oo golaha deegaanka magaalada gibiley ah iyo laba xubnood oo ka soo baxay xisbiga wadani xafladan oo si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gibiley iyagoo hadallada iska daba qaatay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa gibileyna waa kulmiye ma aha gibiley dad safari loo soo qaato basas loo soo kiraysto bulshada reer gibiley waxaan leeyahay isku duubnaada waxaynu halkan caawa ku soo dhawaynaynaa xubnaheenna qaaliga ah ee xisee ka tirsanaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada gibiley ee afarta ah iyo labada xubnood ee inooga yimiday xisbiga wadani ee madaxdeeda ahaa xubnihii hoggaanka xisbiga wadani iyo gobolkan iyo kaahow inala joogo cabdillaahi cabdifaarax oo madaxdiisna ka ahaa soo dhawaada baan leeyahay anigoo guddoomiyihii xisbiga kulmiya gobolka ah waan idinku soo dhawaynayaa xisbigii horumarka iyo barwaaqada idinku soo dhawaynaya soo dhawayntaa kadib innagu kulmiya aynu nahay gibiley baynu joognaa gobolkii guushaynu joognaa gobolkii wacdalaha ka dhigay ee nin walba garanaya baynu caawa taagannahay waxaanu diyaar u nahay mudana guddoomiye mudanayaal inaanu kaalintii aanu kaga jirnay meel ka sarraysa ayay dadweynaha reer gibiley diyaaru inay kaaliye maanta kulmiye ka galaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada waxay la tahay xisbiga kulmiye laysku sheegi maayo oo reer gibiley laysmari maayo oo reer gibiley kulmiye lagu dardaari maayo xisbiga kulmiye intii uu jirayba waa la joognay intuu jirana waa la jiri doonaa maantana guushu way muuqataa oo mar kale insha allahu tacaala waan rajaynaynaa inaynu gaadhno haddii aan nahay reer gibiley annagu kulmiyaannu ahayn maantana kulmiyaannu nahay sow maaha sow maantana kulmiye ma yihiin barina kulmiyun baan nahay waxa muuqata markii madaxweynuhu u baxay bari ilaa galbeed socdaalkiisii waxa muuqata inay guushii kulmiye bannaanka timiday waxaan leeyahay bulshada kulmiye laydin dardaari maayo waxaad ahaydeen baad muujiseen waanan idinku filaynay in bannaanka iyo barxadda weyne khaariyada lagu kulmay ahayd waxaa laydinku soo koobay meel aan idin qaadayn waan idin cudurdaaraynaa waxa weeyaan salaad walba waqhtigeeda la tukadaa fagaaraha waqhtigeedaynu iskugu iman doonaa oo waxaynu ahaynaynu muujin doonaa waxaan leeyahay waxay garteen qaranka somalilan ama degmada gibiley inaanay tafaraariq u baahnayn oo ay u baahan tahay inay midowdo oo sidii lagu yaqaanay codka iyo cududeeda iyo arrinkeega iyo adduunkeegaba ay siiso xisbiga kulmiye mahadnaqaya marka labaad waxaan maaragtay u sheegayaa dhallinyarta dadweynaha reer gibiley inay maaragtay xaqa iyo baadilku way kala cad yihiine iskuma jiraane inay maaragtay xaqa ay garteen ay maaragtay u codeeyaan xaqu uu cad yahay xaqa inay u codeeyaan yaa midoobaya soomaalilan way midaysan tahay halkay ku socotay kulmiyaa ku wadaa waddani kuma wado soomaaliya waxay sugaysay inta ay soomaalilan ka soo baxayaan asxaab u tartamaya inay midnimadii soo celiyeen way ku guulaysteen maanta inay helaan xisbiga wadani oo u halgamaya inuu soomaaliya dib ugu celiyo soomaalilan wixii aanu soo marray iyo wixii kuwii ka dambeey soo mareen intaba halaynina maanta waa afti qaran weeyaan waxa weeyaan laba kun iyo koodii laba sanduuqa la kala doortay kii caddaa iyo kii madoobaa sanduuqa caddi waa kulmiye ka madoobanina waa wadani waxa la waxnaya qarsoon ma jiro annagu waxaanu nahay qolo kayn ka timid xisbiga wadani ninka jooga waa nin kayn ka yimid nin kayn ka baxa ka yimid iyo dee nin magaalo joogaana isku mid ma aha waanad mahadsantihiin horta maanta waxaan ka nimid xusbi aanu ku ahayn marti iyo kuwa iyaga loogu gaadhsanayo waxaanu ahayn kuwo sidii loo xarkaha lagu dilayo ee iyaga loo qoolayo
dhageysanaya damir xumada ka weyn ma jirto gobolkan gabiley markaanu nahay aniga cid iga xog badan usbiga wadani gudhiisa iyo taageerada ku haysto iyo qorshaha uu maagayay ma jiro xisbiga ama xisbiyada mucaaradku maanta waxay ku kaambeyn gareynayaan isbeddel isbeddel doon baanu nahay war guriga marka araabta laga bedelo araabta marka la iska bedelo islaamun bedelaan hadday araabtii ku tidhaa isbeddel doon baanahay ka warrama ma isbeddel bay wadaa waa iska bedelkii kulmiye dhammaantood waa iskaraab kulmiye iska bedelay nin aan xil soo qaban oo aan waddanka soo cunin oo aan cidhbihiisa ruugin oo aan maantana rabin inuu ruugaa kuma jiro annagaa gunta soo taabannay marka laga yimaado xukuumadihii ka horreeyey ee udub waa xisbigii wax qabtay ee somalilan wax la qabto oo horumar ah waxa inoogu horreeyey xisbiga kulmiye inoogu horreeyey waxaad ugu soo biireen ka qayb noqdo dadaalada uu doonayo inuu ka hormariyo bulshadeenna si aan sare ugu qaadno danta guud xilli la doonayo midnimada qaranka iyo difaaciisa la ilaaliyo mucaaradku wuxuu ka xanaaqa difaac qaran buu ka xanaaqaa difaac qaran ayuu ku xanaaqaa sababta ugu xanaaqanaya wa calaama su'aal loo baahan yahay inuu ka jawaabo xisbiga tacab weyn baa iga jira tacab weyn baa iga jira waxaan doonayaa inaan odayaasha waaweyn ee qaranka u soo halgamay inaan agtooda istaago oo kuraa kursiga saaro mid kastana dhisaarta diyaar u ahay aniguna aan gaadhay insha allah halkay joogaan caawa farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo xaflad aan ku soo dhoweynayo walaaladay xeen saaxiibaday oo markayga horeba ahaa garab iga maqan oo maanta igu soo biiray igulana soo biiray cududooda iyo karti iyo firfircooni iyo dadaal ay gelin doonaan xisbiga kulmiye waa halkii guusha laga helayey gabiley ee waxaan doonayaa inaynu ka dhawayno mar labaad in aynu tusno inaanay gabiley ahayn cid aan kulmiye ahayn guddoomiyaha xisbiga kulmiye qarankan iyo taariikhdiisii halku ku leeyey roolka uu ku lahaa soomaalilan ma waddan barwaaqi iyo nolol iyo degganaansho iskaga soo jirayba mise waa waddan dhibaato soo maray soo waddan la baabiyey oo soo kacaa kufay ma aha sow maynaa soo halgamin sow hubka dhigis maynaa samayn sow dib u xorayn lama samayn sow dib u heshiisiin lama samayn sow dowlad dhisid lama samayn intaasoo taariikh oo soo dhacday cabdiraxmaan cirro halku kaga jiray waa inaad isweydiisa waxaa kaloo tartamaya afkaar siyaasiya iyo aragti aaminsan iskuwad bulsho midnimo iyo in dhinac loo wada jeedsado iyo aragtida siyaasiga ee aaminsan anigu inaan kursiga ku fadhiista iga horeysa qarannimada iyo isku duubnida somalilan waxaan leenahay jookarkii xisbiga kulmiye inu joognaa waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha qiimaha badan leh ee ka soo baxay axsaabta kala duwan ee wadani iyo ka ah ku soo dhowaada xisbiga kulmiye xisbiga horumarinta xisbiga hablaha gobolka gabiley oo laba ah u magacaabay inay ka mid noqdaan agaasimayaasha guud ee qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ayaan isagana u mahadnaqaynaa hablaha shanta hablood ee guddida kaambeyga ee gabiley ku jirta waxaan leeyahay shan habloodaan ku kalsoonahay shantiiba halkan ay caawa fadhiyaan khadruun baanan arkaynin aadu inaad u indhadheeraataan oo dadka ka arkay codkeenna riiqaya inaad ilaalisaan oo dadka u sheegtaan labada codba inuu xisbiga kulmiye leeyahay doonayaa marka hore inaan runtii soo dhoweynta la soo dhoweeyey xubnaha golaha deegaanka mudanayaasha golaha deegaanka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada gabiley ee caawa xisbiga kulmiye oo ah xisbiga horumarka iyo midnimada jamhuuriyadda soomaalilan u taagan caawa ka mid noqday oo leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii xisbi la wada leeyahay xisbi u taagan horumarka soomaalilan xisbi ku adag qadiyadda soomaalilan xisbi ku soo guulaystay labadii muddexileed ee ugu dambeeyey 2010-kii iyo 2017-kii xisbi qaangaadha xisbi waaye araga xisbiga guusha insha allah xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga kulmiye ee ka soo ka yimid xisbigii calanka cas
وحوتي أي ومدرس ومال أن يلقى عرمات قوائزه ودقاقي سمصعته وعن شيخ يا مجاهد محمد بن أحمد إن أرمانتا وحي خدب يدى علم إيه ونستو أنك أوطب عينا أنك أيني وقلينا مرها طويسك وقريقا إنه قاضي وأنا يرنك ونمد ذلك إن السفر صديقين وعبك بنتي زوجين ولا لا يا هذه أرمانتا ونمدو أري مرحبا وطني وحق بريتو لدغ دونتا إلى يدانا نقرن ملتو ولد سومال لاندا ويوم من أمسنين ولا ريال وحمان تبتمايا إن تريتان دو ولد سومال لاسين راغو سي وارو هرمر أوغارو يوارا إن حي الباب الرسول صلى الله عليه وسلم مرنا نوغري حتي أنو نهاي داليرتي مجاهدين تجمهورية سومال لنا إدارين وصول دنتي وصول دعوامي وصول قدقائي إنانو كورني مانو هو مركز يشرف دا إيو وحان كروك ومهن نغايا قوتن دمان دا تحد حياشا إرهير قبلي وآن مرنبا حسبك كلمية وهو قران إنو إيسا نوكالاندقو وهو لفقبرتا حزب وكلمية كو حساب طبعا قبيلي وحيدير تهايداتك قبيلي وحيداتك دير تهاي وحيلي لهي مير ميكن او حال اضاي هود الشي او كرتي بادن او وقت بادن اي ميلا اضاك سو ساري ما انترى ولي ميل كوهي إساقنا وحالي هاي غير كبيرين واكوغيهين حسمي وكلمين واكوغيهين قرقنا واكوغيهين وحنفل اياه دور اياه تضبيا فرطنكم اياه كعقل اياه مدحوينا جمهورية سومالنا قبل كقبيلة ما انت روح مرايا سدادة سدادة اياه قبل كقبيلة مرايا حسبي هذا كلام يا ويدي سنقبيلة انت وقعوا رئيسا لكن حسبك كلمية هل كأوجود جلدان ووقي هاي هدا رير قبيلتهين انت كلمية كصاب حضي اما الدهيقان هن نقطو اما بارلمان هن نقطو مالنتي حفلته ذو الاشاعين هي حفلة آناني ماني وين يرتي هذا سياسي انت مالك مناسب لو بعضو حسبك كلمية كلاس ديسو ويوذا بوحدا هو كانك حسبك وضد كوبان hogaanka xisbiga kulmiye maaha warqadna intu haysto maalin walba waxaan magacaabay hebel hebel oo waxaan ka dhigay gudoomiye kuxigeenka waxaan magacaabay hebel hebel waxaan magacaabay gudoomiye kuxigeen 15 gudoomiye kuxigeen kulmiye saamaha waa hogaan ee qaano kooban wey madaxda gobolka iyo madaxda kale xilalka haysana way kooban yiin marka dhalinyartu markay xilal u baahdaan meesha dal iska qoray oo aan bilaaniyaayada ay iska tagayaan sooma مايركا مجالدا مهادا مين يقول لها ديغانكا بارساب كوحيغيكا حوينكا قوبلكا مامركا حسبكا كلمية انت بقى دياد بانوكو مهاد نقيا عاو حفلتنا الملقاية ماموس قلينا يدينسو ينوسو عبابلين مسؤولين تهالكا نقول نمينا دياد بانو مهاسنتين يدين كان هالكا نيدين كون نمي حسبكا كلمية ودنمي يدين كو يمي إذا كان واحد وفهم هاي تدك تاريخ دومت ولا كارسيا إنت هايسان كارسيا وحي كلامنا ونكار السنة إن حسبك إنه كود من هاي ده وين كود الشقيق وعبد السلام محمد بدي بلشتي في قبلي ما شاء الله سود هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكا لقوء لهين وغوتشي وإيشا بلك تيدا انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دشاقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121 اسو وريقو اللجان قاد دوني دا عصريقا وكو مامولو ابكا دها بلاس نورو المال ميت كاقا مالية دي هادا كلاسو دقاب ستوريا بلاي ستور ابكا دها بلاس